saaka waxaan tagnay maxkamadda gobolka ee Hargeysaan u tagnay waxa la keenay een siyaasiyiin u xiran xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka koobnaa ee labada xisbi mucaarad laguna xiray koobiyo 30 sanadood ka bacdi in xukuumaddu ay kala garan weydo 13 November iyo 26 December ta horeysa simbali sababta ay u xiran yihiin waxa weeyaan waa sababta keentay in ay xukuumaddu kala garan weydo 13 sanadood ka bacdi in 13 November doorashada dhacaysa iyo liisamada xisbiyada ee 10 sanadood ee liisankoodu dhacayo 26 December mudaharaad ka dhashay oo salmi aha oo ay codsadeen xisbiyada mucaaradkii ayaa loo qabtay nimanka waxaana ahaayeen 12 siyaasi oo labada xisb mucaarida laba wariye 4 qof oo shicib oo saaka la sii daayay iyo dad kale oo ku xiran saldhigyada magaalada Hargeysa markuu arrinku halkaa marayo saaka horta in waxay waayeen xuquuqdii dadka maxaabiistii ay lahaayeen way waayeen dadkoodii ehelkoodii qaraabadoodii xisbiyadii ay ka tirsanaayeen intaba cid alla cid ka aragtay maanta oo maanta noogu horeysay oo aanu maxkamadda ku aragnay 7 maalmood 8 maalmood khamiistii hore la xiray khamiista maantaana waa la keenay bila sabab bila shuruud wax alla waxay ku xidheen in halkaa iyadoo mudaharaad salmiya ku dhex jira oo madaxdiin mooyaan maanta qodobo loo sheegay ama loo sheegay ma jirto isortaagid saqa mooyaane iyo in la xalaalaystay oo 7 maalmood oo magaraysay rumaan loo xalaaliyay maxaabiistaasi qaar baa dhaawacan qaar baa xanuunsanaya qaar baa dhaawac fudud qaba in la baaro in la eego caafimaadkooda la eego inkastoo saaka gudoomiyuhu ka dhawaajiyay in la baaro aan aad ugu mahadnaqayno haddana waxay ahayd dadka in la eego in la baaro in la hagaajiyo wax alla wixii uu xuquuq lahaa ninka maxbuuska in la siiyo mana helin ta wixii loo soo halgamay iyo wixii loo soo dhintay iyo marka la eego halgankii qadhaadhay dalkani soo maray ee loo soo dhintay ee loo soo dhaawacmay in sidan ay ka bedelatay haydo waxyaabihii aynu ka soo faa'iidnay dhibaatadii ka dhici jirtay dowladii hore Maxamed Siyaad Barre wixii la mid ahaa inaynu ka bedelnaano sida aawadeed annagu xisbi ahaan weli waxaanu taaganay in maxaabiista siyaasiyiinta iyo dadka shicibka in xuquuqdoodii iyo xaqoodiiba loo soo celiyo oo la soo daayo bila shuruud oo ay ku yimaadaan eheladoodii qaraabadoodii baa ay ugu yimaadaan iyo asxaabtoodii ayaanu jecelnahay dowladuna waxaanu leenahay weli wuu taagan yahay arrinkii doorashada ee 13 November sida aawadeed waxaanu xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqaynaa in doorashada madaxtooyada ay qabato oo dastuuriya oo 99% dastuurka dalka loogu codeeyay mudaxileedkaaguna uu yahay madaxweyne 5 sanadoodna ay ka dhimantahay in ka yar 5 bilood doorashada ururada waa la yaqaanaa waxay liisanka xisbiyadu ka dhamaanaya waxa weeyaan 26 December haddii xitaa loo geeyo bishada aad kaga tegayso xafiiska xisbiga weli liisanka xisbiyadu uu nool yahay uu taagan yahay oo adigana waxay kaa dhamaanaysaa marka macal la yidhaahdo wareejinta xafiiska 13 December bay kaa dhamaanaysaa annagana 26 December buu liisanka ay ku eegi sida aawadeed weli uu nool yahay xitaa haddii lagugu daro maalinta ay aad shaqada ka tegayso bisha xafiiska aad kaga tegaysaa sida aawadeed marka la eego ta kale ee doorashadana
شنيا أفرتن عشوا لح بلاد كور شنيا أفرتن عشوا ودي وانقلينا شرتا لح بلاد واحد شراء شهادة كمل جارك على سينيو مرك أنا ليسيلي يلين يعني لأجين وحن مقرن ساس صورت قلاين وح جانوري تدين بي 15 بي أي دورش لقي يا بين الدورش هذا سدعو سدعو وده مرة البوحة ورسا دورش هذا الدستوري كا إن صفوف كنادير لوج علي أفتيد اللي جو بدل كريه أن أنتو بارلماني مدان وبدل كريه تنكلا ورضنا لبيس ديتن با أنتي وعديين فرتو تاجي سدى أودد طور صدا غبان كلين هاي وح محكمة قبل كم قال ده هرقيسة لكن قبل كم رد شح سراكيش حسبي هذا معارض كا هو جور ريو حقيا حسب عدالة دي دريال كيوسف كيس عبد الله هي سياسي كترسن حسب قوتني أو رنتي يجو أو إسبابه ليا أو جوب فجارة إسقيمي وتذكر دكوع يقولنا إياه إن ليسوا صباح أو مظاهرات سلمية الشعب كدرين كذا كعبران العرق الذي يتشوش القفر والله قن تاري ما دام وضد كنا يهين ضد سحر بر أبارة يوم قرنا يسا أي رجادي أنا ما يداشدين إن كعدون بيسميين كادون كاس واحد كده شيء لا برتل ماميت صدو أو ستوس تارك اللوغر دكتو مسؤولين تا وجو رئيس كيس عبد اللهي عبد الله محمد داهر عكوسي يو عبد السجس محمد شريف يس ياسين بدنا نقول كله رنتي أو يجونا مانتا سحق الراو حدا إن وحياة بقى أشايب كسومال لان قوة وحكم ده إن لحدي يبر كيس سبحان ما يضو أمدو أنا توسين laga soo dajiyo maxkamadda gobolka Hargeysa oo arrinkaasnu muuqday de arin Soomaaliland ku cusub oo aftuub oo kala